markii xawaankuba waa udubka dunidiyo salka ay dul meerto misla ma dayelo cid uu idin naxayso ka dhan qada dhibaatada laga waadadkoo idin dhaqankeenu daar maaha hiddaheenu dahar maaha aadduin markaa doonto dib u dhisi markaa doonto dhacal mari markaa doonto cad ku dari markaa doonto docka goyn markaa doonto dul bixin markaa doonto dayactiri markaa doonto deeq ku siin markaa doonto deyn ku bixin markaa doonto waa doorka nolosheenna dayashada awowgeenna ha ku dayinin beentooda kuwa dunida waalaya jaaliyadda gobolka suyurex oo iyada laftirkeedu aada noogu suuragelisay brogramka intaas ayaynu isagacsan doonaa waxaan jeclaan lahaa sabir inaad noo samaysaan intaa isu dulqaadanno idinkoo mahadsan mahadsantihiin waxaan marlabaad halkan uga mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadaha reer switzerland oo ma doonaya inaan magac dhabo sababtoo ah waxaa laga yaaba inaan qaar ka tago laakiin dhammaan jaaliyadda reer switzerland caawa horteeda fadhida si guud baan idinku wada mahadcelinayaa weliba iyadoo qaar badan maamulkooda u joogo oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayno insha allah waxaynu noqon doontaa arrintan mid aynu joogtayno iyadoo isfuduubnida dadkana ay ka qayb qaadan doonto waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadceliyo dadkii noo suurageliyey inaan buugga qorno oo qof kastaba uu qayb iyo kaalin ku lahaa ha ugu horeeyo abwaanka weyn mustafa sheekh cilmi waan u mahadcelinaynaa waxaan kaloo u mahadcelinaynaa nin ka mid a ragga noo suurageliyey oo la yidhaahdo maxamed cabdi amaguun oo isagu degal aanu ku kaydino ama mareeg websayte noo sameeyey gaar ah oo silsiladu iska lahayd waxaan kaloo mahadcelinaynaa maamulka kate media oo mudane cali siciid ninka la yidhahdo isagu jildiga buugan dhisayn gareeyey oo ah nin akademiyada ama qaabka photographerka soomaaliya waqtigii hore kusoo shaqeeyey aqoonsi dheeraadana u leh waxaan kaloo mahadcelinaynaa arday ka mid ah ardayda reer bakistan oo isaguna isku day weyn sameeyo la yidhahdo maxamed khadar gaas oo buugga talibixin ka jeediyey oo ah ardayda it information technologyga wax ka bartay waxaan u mahadcelinaynaa qoraaga weyn cabdixasiis cali ibraahim xildhibaan oo isagu buugga akhriyey oo turxaan bixiyey waxaan kaloo mahadcelinaynaa arday isaguna jaamacad ka dhigtaa waddanka masar maxamed axmed xirsi oo isna naqdiyiin buugga oo akhriyey waxaan u mahadcelinaynaa rag fara badan oo uu ka mid yahay nin reer suurqa imankana ah oo la yidhahdo cabdixasan shaduuq madaxey oo isagu raggii nagu tirtirsiiyey ka mid ahaa inaan buuggan daabacno waxaan kaloo mahadcelinaynaa dhallinyarada reer bakistan ee buuggan daabacaantiisa nagala qayb qaatay uu gacanta ku hayay ilaa iyuu ka dhammaanay oo ugu horeeyo injineer xasan maxamed hiraabe maxamed gacal muudey injineer yuusuf maxamed cabdi doctor cumar axmed qaali iyo injineer maxamuud maxamed muudey ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa jaaliyadda reer switzerland gaar ahaan gabdhaha reer suurikh oo anigu anoo doonaya inaan gobol waddan kale kusoo bandhigo buugga iga diiday yinina magaaladii lagu qoray ayaa laga bilaabayaa bandhigga buugga waxaan leeyahay way kumaadsantihiin oo ugu horeyso marwo xaabuwa nuur muuday oo ah gudoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan gabdhaha garoonka waxaan leeyahay aad way kumaadsantihiin waxaan boqol iyo kun jeer u mahadcelinaynaa axmed yaasiin oo isagu habeeniya maalinta la garab taagnaa sidii aan u suuragelinaa barnaamijka waxaan u mahadcelin doonaa oo aan mar walbaan u mahadcelinaynaa oo aan asagana garab taaganahay ninka la yidhaahdo xaashi yaasiin cismaan oo isaguna ah nin ka mida baala dalinleyda ee dalkii suwiis waxaan halkan uga mahadcelinayaa fanaanka da'da yar oo isaguna qayb weyn ka qaatay cabdifataax cali faqay oo ku magac dheer baylood oo laba dhinacba ka qaatay qabanqaabadii hawshan iyo isagoo maanta oo dhan ahaa cameramanka ama filim qaadaha hawshan suurto geliyey in la duugo isagana aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay fanaan
وما سنتين